السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مالك استجوبتان أدبان إذن سلام يا دعم فرنكو سودا وهذا ما أنتو حاروا أنا كهذا وحلي راهدو إسكول فاقد يو إسكال فاقد يعني وحن أنا إسكول فاقده وحي لما عنتا أنا إسكو درتو نرش هذا قدرته وأترى هذا وحن لأنتو ذا منو لانكرو أما وحن لأنتو ذا ومرغونا أما وحن لأنتو ذا فرحاد ما هيسا إنا هذا هذا إسكال فاقدانه waa waxaan haday kula joogan iyo haday kale isku sii dareemay macnaha isku sii dareemaysid laakiin waxaan haday ka tagaan u dhimamaysid haday kula joogan waa faraxsanaanaysaa dabcan laakiin haday ka tagaan u dhimamaysid una murugoomaysid waa marka waxaan ka lifaaqantaa laakiin marka ku lifaaqantaa la'aantood ma noolaa kartid marka qofba waxay isku lifaaqdaa qof waxay isku lifaaqdaa lacag qof waxa isku lifaaqdaa dadka kale qof waxa isku lifaaqdaa qoysaska waxa arkay qof ku dhahayso qofkaas la'aantiis ma noolaa karo ama lacag la'aanteed ma noolaa karo ama waxas la'aantood ma noolaa karo macnaha qofka haduu ku dhaho waxas la'aantiis ma noolaa karo uu isku lifaaqay uu isku dhaxdaray wuxuu aaminay inuu san noolaa karin marka waxa jirto waxyaabahan anaga isku lifaaqayno waa hadiyada marka hadiyad qof ku keeno ama hadiyad ilaahay ku siiyo laba meel yani hadiyada lagu qabtaa ina gacanta ku qabato iyo ina qalbiga ku qabato marka qalbiga ku qabato waa marka hadiyada isku lifaaqdo waa isku lifaaqday ka waran hadii qofkii hadiyada ku keenan gacanta ku qabato oo qofkii hadiyada ku keen aad kala jecleen haduu joogo iyo haduu ka tago aad aaminsantaa in la'aantiis noolaa karto qofkii hadiyada ku siiyo waay laakiin hadiyadii uu keenay qalbiga ku qabato waxa tiro ma noolaa karo qof wuxuu ku keenay telefoon ku keenay iPhone 12 ku keenay waxa tiraahday iPhone 12 keega la'aantiis ma noolaa karo laakiin qofkii ku keenay ma kala jeclid gacanta ku qabatay marka yani waxa kala jeedaa ma aha waxaan ujeedkeyga inaan u socdo qof laakiin ujeedkeyga wuxuu yahay dad waxa jira maanta Ilaahay subhanahu wa ta'ala gacanta ku qabtay oo aaminsan ilaahay la'aantiisa inay noolaa karaan ama wax qabsan karaan macnaha waxa ka dareemaysa qaabkay u dhaqmayaan waxa salaadii dayacayaan maanta dhan baanay sheegayaan maanta dhan xanay wadaan maanta dhan way isqa qaawanayaan yani maanta dhan muusiga dhagahooda ka bixima yani taas waxay ku cadeynaysaa ilaahay gacanta ku qabteen waxay qalbiga ku qabteen waxyaabihii ilaahay hadiyad ahaanta u siiyay waxyaabihii ilaahay hadiyad ahaanta u siiyay sida dadkii ama lacagtii ama quruxdii يعني waxyaabahaas qalbiga ku qabteen oo isku lifaaqeen ilaahayna waa iska lifaaqeen intay dhigeen marka maalinta tiraahdo qofka hadiyada baxshay gacantan ku qabana oo inuu ila jiro iyo inuu ila joogo ma kala jeclay hadiyadana qalbiga ku qabana waa maalintaad yani aad dhiilaad yani arwada mid iska saar lahayd hadana aad cabalahayd يعني هذا رواد المدي إسكا صار هذا واحد إلهي سبحانه وتعالى كتاب كيسوح كله يعني بلا آذن كمصيبة ومطي ماضي ماذا قعنتو ذاكو كان سدان ما أهانه هذا إلهي وبوكسيا وما أركتي لبكي أنا أن كان سني بلا يدي أنا أن سوجين إلهي نجا بوكسيا مركا يعني إذا ليه مايو أدونكو لانكا قضاما سبحان الله وما بك قدامي كرنو أدونك وحن نلاك هنا والسبب سببت نلاك هنا واحد تاني إن أدونك كنا لان أدونك وحو يعني أدونك أساس سبب أساس ووضدي أن أقرأ كتجلين ووضدي إلهي أكل كل ملهن وأدونك يعني ووضع أن سيم مرينا مركا وضد هذا كله حنا يعني دبوايسو لكن أدونك يعني إن كنا لانو يعني إلهينا أحسسنا إلهي أقلب وكهينو أدونك آنن إسراعين أدونك آنن إسكول فاقن وهي مهمة إلهي سبحانه وتعالى نما وصندهين يعني أدونك كالفاق أو أدونك كقضاما مساجد إسكجرا موصندهين وحجر حديث ومرها ينصدح أصحاب مذو حوليها أنا قولي ما قرسنا يا متكرا وحوليها صلاة إسكجتها جنان دونا متكرا وحوليها وهسوما منا أفردونا رسولك عليه الصلاة والسلام مركي الله شيء وحولي هذا aniga salaada waa tukada waana seexdaa waan soonkana waan afuraa waanan guursadaa taas waa sunnadeeda qofka sunnadeeda ka leexatana nagama mid ahan marka inaan adduunka yani aan ku noolaano waa wax naloo keenay
ma ahan yacni in adduunka ka go'daamno. Marka waxaa jirto ilaahayna ma uusan dhihin adduunka ha israacinin oo kaliya oo adduunka ka lifaaqma, laakiin wuxuu noo sheegay sababo aan uga lifaaqmi karno adduunka, oo adduunka aanan isku raacsi karin, oo ilaahay aan u soo xasuusnaa karno, oo ilaahay aan qalbiga ugu qaban karno. sababahaas jiro yacni sababahaas ilaahay noo sheegay. macnaha waxa ka mid ah waxa fiirisa shanta tiir oo islaam. tiirka koowaad waxa waaye inaan qirno ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo nabi maxamed ashahaatinka. xaggaas maxaan ka lifaaqamnay? waxaan ka lifaaqamnay inaan ku hamino wax kale inay jiraan, ilaah kale inuu jiro. kuma haminayno noloshaas oo dhan, kaliya ilaahay inuu jiro aan qalbigeena kusoo koobno, ilaahay inuu jiro aan iimaankeena kusoo koobno, ilaahay inuu jiro bis aan nagu soo dhacdo. yacni adduunkii kale, ilaahyada kale dadka kale caabudaan oo dhan aan ka tagnay, noloshaas ka tagnay. haddana waxaa jirto tiirka labaad waxa waaye salaada. salaada waa 5 xilli. 5 xilli yacni la iskama samayn. haddii 5 tiradaas muhiim ay ahaa lahayd, waxaa la dhihi lahaa isbuucii hal mar wada tukada maalin kasta 5teeda salaad, ama habeenkii markaa shaqada ka imaato 5ta salaad hal mar wada tuko. laakiin 5tii salaadood waxaa laga dhigay xilli xilli. sababta looga dhigo waxay tahay hadaa maanta sheeko ku jirto, ama aad dad xameys, ama aad wax qaldanayda marka duhurka la gaaro, inaa waxaan ka tagto, noloshaan aad ka lifaaqanto, aad ka fogaato, ilaahay aad soo xasuusato. casirka shaqada haysid inaad faraha ka qaadid, ilaahay hortiisa aad mar istaagtid, ilaahay aad barasid. yacni dad waxaa jiro marka salaada tukanayaan u tukado sidii wax waajib ah inay gudayaanoo yacni wax lagu qasbo kale inay gudaan. yacni salaada wax lagu qasbayo ma aha, wax adiga ilaahay kula hadlayso. arag aayad suurad u horeyso, suuratu faatixa arag. yacni markaad aqrinayso iyaaka nacbud, yacni waxaad leedahay yaa allah adigan ku caabudnaa, adigan ku kaalmo weydiisanaa, wadada saxdaan nagu hanuun. yacni ilaahayaad la hadlaysaa. marka inaad salaada si miir ah u tukatid yacni waa mid ka wanaagsan. marka salaadaas waxa loogu talagalay waxa markaas gacanta kula jirto inaad ka lifaaqanto, ilaahay hor istaagto aa loogu talagalay. yacni wax 5 salaadood looga dhigay inaad 5 jeer maalintii soo xasuusato ilaahay subxaanahu wa tacaala, 5 jeer aad maalintii ilaahay la hadasho aa loogu talagalay. ka badanna waa la hadli kartaa, ka badan waa tasbiixsan kartaa, ka badan ilaahay waa soo xasuusan kartaa. ilaahay meel kasta in lagu soo xasuusto mudan iyo waqti kasta. soonka u imaaw. soonka wax walba ka lifaaqmaysa, aad ka fogaanaysa cuntada, cabitaanka, inaad ma aragtay xaaskaaga amaba ninkaaga inaad ma aragtay aad la seexato, waa ka fogaanaysa. inaad xan samayso, inaad been samayso, yacni wax kasta oo hawa ku keeni kara aad ka lifaaqmay, aad ka fogaanay. subxaanallah. yacni ilaahay kaliya kuma sadin adduunka ka lifaaqma, laakiin wuxuu ku sheegay haba uga lifaaqin karto. soonka inaad bil dhanaad sanadkaas oo dhan iska soo cayaar, bishaas adduunka ka lifaaqmay maalin kasta ilaahay inaad soo xasuusnaatid, waxyaabihii kale adduunyada ku sii jeclaysay karaan aad ka fogaatid. waxa kugu soo xigo sekada maxaa waaye marka hanti badan haysid, qofku lacag badan hayo, dalabkiisa badanayo, kaliya waxaa la rabaa dalabkaagaas in lagaa joojiyo, dalabkaaga uusan badan, adduunka dhaldhalaalkiisa in lagaa lifaaqo, oo yacni ilaahay dhankiisa lagu jeeso. ama maxaa la dhahaa sadaqa la bax, markii maalkaaga intaas gaaro zaka bixi. yacni dalabaadka haddii aad lacagtii kiska bixisay, dalabaadkii hore yeelamaysid, waxaa dhima waxaa leedahay niw saka lagu leeyahay inaad saka baxsha, dalabaadkaada ugu yaraana. xajka u imaaw. tiirka 5aad ee islaamka. xajka qoyskaada ka fogaanaysaa, dharkii qurquruxda badnaa aa xiranaysi aa ka fogaanaysaa, kabihii raaxada ah waa ka tegaysaa. yacni 5 tiir islaam waxay kuu sheegayaan hababka aad adduunyada uga lifaaqmi karto, aad adduunyada yacni aad isku raaci karin. laakiin marka ka tagto salaada oo kale maalin kasta aad tukanaysa aad ka tagto, bis waa ku dhamaatay, adduunya ku qaadatay. waxaana ogaataa tusaale adduunyadu waxay la micno tahay bad weyn ay la micno tahay. adduunyada baday la micno tahay, badda qalbiguna wuxuu la macno yahay markabka badda markuu ku dhex jiro, waxaa yacni inta biyo soo galin markabku iska sabayna,
laakiin markii biyuhu badda soo galaan markabku wuu quusaa. marka adi markaa salaadaada ka tagto qalbigaagan oo markabku kale adduunyada dhinacyada ka soo galaysa kadib qalbigaagi wuu quusabo qalbiga adduunyaha ku dhex milantay adduunyaha ka buuxsantay naxariista Ilaahay way ka tagaa xasuusashada Ilaahay qalbiga wuu ka tagaa. marka adduunyada isku fasaxin hadaa awoodo ina isbuuci amar iska soonto hadaa awoodo sa uga lifaaqanta adduunyada salaadaada inaad ka tagin sa aad uga lifaaqanta adduunyada sababtoo ah waa wado Ilaahay ku sameeyay Ilaahay ku yiri maalin kasta sameey. marka adduunku ina isku lifaaqdo wax faa'iido ah ma lahan. dadka ma aragtay farxadda muujiya inay hanti haystaan muujiya qosolka muujiya adduunyada yacni israacsiiyay way lunsan yihiin sababtoo Ilaahay asagaa wuxuu ku leeyahay adduunyadu waa mataac yacni waa meel raaxo meel alaaba kiikiya iska yaalaan meel lagugu jeedinayo meel ma aragtay yacni aan dhab ahaynba waayo adduunyadu. marka meel aan dhab ahayn maxaa isku raacsana meesha dhabta aakhiro waa inaad aakhiro u shaqaysatid. adduunyadu waa hadiyada hadanayna qofka hadiyada bixiya waa Allah subhanahu wa ta'ala Allah danay alla qalbigaada ku hay. marka halahaas maanta jeclaysteen in la wadaago intaan yaan ka ilaabana markii hore ma aanan soo sheegin wala alla waxaan ku guda jiraa akhrinti boogii ahay yacni qalbigaaga dib u hano oo ay qorto gabadha muslimada ah muuqaalkii hore ayuu la xiriiraa. waan runtii ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.